madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa xafiiskiisa ku qaabilay goobjoogayaal ka socda dhowr iyo toban wadan oo hoggaaminayaagaasi ma gudaha ee Brentris Foundation Dr. Greg Mills kuna wehelinayaan madaxweynihii hore Sierra Leone Mr. Ernest Bai Koroma iyo hoggaamiyihii hore mucaaradka ahaana musharrixi madaxweynimo ee mucaaradka dalka Uganda Dr. Kiisa oo Soomaaliland u yimiday kormeer iyo qiimeynta doorashooyinka wakiiladii deegaanka ee ka qabsamay jamhuuriyadda Soomaaliland 23 May 2020 oo hal maalin ka harsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu goobjoogayaasha warbixin guud ka siiyay hanaanka ay Soomaaliland ku caanamaashay ee halkan ku soo gaadhay inay tahay kala dambeyn isku tanaasul iyo shacab qiimo badan oo dareensan qiimaha ay wadaniyaddu leedahay taasi oo sababtay in jamhuuriyadda Soomaaliland ay hirgalaan wax badan oo aan ka hirgelin adduunka intiisa kale maantana Soomaaliland lagaga daydo madaxweynuhu waxa sidoo kale u sheegay goobjoogayaasha inay indhahooda ku arkaan horumarkii dimuqraadiyadda kana qaaday guud ahaanba Soomaaliland adduunka intiisa kalena ay gaadhsiiyaan wixii ay la kulmaan noqdaana kuwo ka markhaati kaca waxay Soomaaliland ka sugaysa beesha caalamka oo ah aqoonsi buuxa maadaama ay buuxisay shuruudii looga baahnaa sidoo kale goobjoogayaashu waxay dhinacooda madaxweynaha shacabka Soomaaliland ku bogaadiyeen horumarka ballaadhan ay ku tallaabsadeen kuna gaadheen in 7 doorasho looga dareero jamhuuriyadda Soomaaliland dalalka ay ka kala socdaan goobjoogayaashu waxay kala yihiin UK Canada South Africa Ghana Uganda Zambia Kenya Liberia Tanzania Zimbabwe Namibia Sierra Leone iyo Mozambique maxamed cali aadan telefishinka madaxa banaan Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.